isani markaa waa bil barakeysan yaana hadalka adduunyada isku badin man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillaahi xaajatun fii an yadaca acaamahu wa sharaabahu maaha waxaa laga soomaya baadiya biyo keliye waxaa la doonayaa in carabkaagu laqwiga ka soomo dhegtaadu laqwiga inay ka soonto ficilka xun inaad ka soontid calooshaadu xaaraanta inay ka soonto waqtigaaguna meelaha xunxun uu ku baxayo inuu ka soomaa loo baahan yahay makhluuqa sheekadiisa hadalqaadkiisa ka soon haddaad sheekayn qur-aanka akhriso haddaad dad u sheekayn saacadda qiyaamada ka waran haddaad dad u sheekayn dadka ilaahay uga sheekee haddaad dad u sheekayn dadka aakhirada u soo jeedi haddaad dadka wax u sheegi ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedh waxaa maanta adduunyada laga sheekaynaya waa waxba kama jiraan fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa ilaahay leeyahay xasuusta aniga anayni xasuusanaye ii mahadnaqa baa ilaahayna leeyahay ha iga gaaloobine baa ilaahayna leeyahay markaa bishani waa bil aad u barakaysan dadka muslimiinta waxaa la doonayaa fursadda inaan ka faa'iidaysanno waa bil ducada ilaahay aqbalaayo balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta allaha ka ilaaliya amiin dhahada dadkii dhibtaa soo gaadhayna allaha ka qaado dadkii ku dhintayna allaha u naxariisto dadka u hayana allaha caafimaad sariica allaha siiyo ducada ayaan haysanaa ducaa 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 udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu rasuulku yidhi ilaahay barya buu nebigu leeyahay oo baahidiina ilaahay u sheegta inigoo yaqiinsan oo ku kalsoon ilaahay inuu ducadiina aqbalayo istaqbiluu biamwaaji albalaa'i bidducaa waxasinuu amwaalakum bizakaa wadaawuu mardaakum bisadaqa tiba nabawi imaam qayim ibnu qayim raximah ullah xadiiska ayuu ku sheegay balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay duca ku qaabila duco ducadu way weecisaa balaayada xoolihiinana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagalay aad xoolahooga xoolahaaga aad ka siisid xoolahaaga ilaahay kaa dayici maayo ilaahay baa ku ilaalin kiina inaga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya muxuu leeyahay hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo lahayn ba adduunka soo galay nebi maxamedna waxa uuna leeyahay kiina inaga bukooda sadaqada ku daweeya warkayna galay markaa or warkayna galay maanta hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuun aan dawo loo ahayn baa jira kala dheeraada nebi maxamed waxa uuna leeyahay xabatu sawdaa dawaa'un min kulli daa xabasuudda buu nebigu yidhi xanuun kastoo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay ilaa geerida mooyaane cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilmi tajaarub waa cilmiga tajaarubka cilmiga nebi maxamed uu ku hadlayana waa cilmi alwaxyi weeyaan wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa gaaladu waxayna leedahay xanuun aan dawo lahayn ba adduunyada gaadhay iska ilaaliya ilaahayna qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaa'un linnaas waa casalka malabka dawa ilaahay geliyey khabarka dadku ay sheegayaan muminka inuu galo maaha khabarka ilaahay iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeega ilaahay iyo rasuulka innaka noo sheegay laakiin dadku warka uu galay allah inaga dhigo allah inaga dhigo dibsani waa bil barakaysan marka aan ducaysanno insha allah waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun sababu nusuulka aayadda ay ku soo degtay maxay ahayd nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wassalaam waxau yidhi yaa rasuul allah ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysaa ma mid naga dheero markaan baryayno maanu qaylinaa mise waa mid noo dhow oo waan la mulaajownaayo hoos baan waxugu sheegannaa bal noo sheeg u aamusay nebigeennu calayhi salaatu wassalaam
لأن مركز آيات القرآن كسودك إلى هاي وليهاي هذه أنا قاعد ضم هاي كاوي ديام وعادوا شيء أكتاين أنا نقول أضم كأنو دوحي كإبريانا بريدي سواء أجيب بإلى إلى هاي لي يعني قال لكن هاي أجيبان لا بشر دي بالله وحده دعاء إن لا أقبله إمسى شر دي لا بشر دي فليستجيبوا لي إلى هاي أجيب وأمرك إلى هاي إلى لي وشيء عدا إلى لي ودينت إلى لي وطاعد إلى لي وحي معروف إلى هاي كفر لك علي وحي منكر شرع عدو أي كاربتنا كاربتهم وليؤمنوا بإلهين الرومي قضاء والقدر وحي إلى هاي كو حكومين كرة لنغو وحي إلى هاي كو قدرين كو قنع لابد أسي هدي قلبي قناع تمادو وحا دويدا الله شيئا يوضان إن سامين مايان وحا دويدا ما أنت كجرة قرآن كسفي عنو دقيسو ولنبلونكم بشيء من الخوف من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات معاك حقا وبشر الصابرين داود حنون دا الدوية دا كجر أودا وصبر ويان مفتاح الفرج وصبر ويان أدونك مخير معنا ومصير أدونك وحمد دورك رئيسك وحي لها يكون قدر عديك وانا تكون قنع دا. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام وحاو نوشي ملايك تمرك إلمها يرأي نفتك قبتان أيو إلهي ملايك تكوي دا أدون كيجي إلمه يصير روحنا ما كسو قابتين هابي دا أدون كيجي مره قلبي سما سو قابتين هاوا سو قابتين مركاس إلهي دا فماذا قال عبدي أدون كيجي مركاد إلمه يصير روحنا كسو قابتين محيري بلي شيئا مركاس إلهي دا حمدك واسترجع حمد ما معنى الحمد لله على كل حال بيولي إنا لله وإنا إليه راجعون بيولي مرقاسو إلى هيدا هذا ما داموا أضون كيجي مركي المي سنفتح كسوق قبتين وأنا جاي إما هذا نقي وإسقون حقيقة أصون نقضي ابنه لعبد بيتا في الجنة أقل جنة وقدسها أقل كان واحد وقوم ما قعد درتان قري جي ما هذا نقا مؤمنكم بروا غدنا وكم عاشا مصيبة هذا يكون عذنا وكم عاشا وقفك مؤمنك لكن فإلى هاي تبارك وتعالى إيمانك هاي نوعتك يا أمين هذا بشار رمضان الله ينجا أقبله عندد ولا له ندي بده تاجن مساجدك ما شاء الله أدبل أبو حيي إن شاء الله خطبة دانسك بلا بندونا الله ينجو أنفعه وصلى الله عليه